Osaka aroortii hore sida caadada ahayd ee nimankii waxay soo bilaabeen wixii uu ay shaqo maalmeedkooda u ahaayo ee inay hoobiyaha soo tuuraan inay weerar soo qaadaan inay xabada bilaabaan sidii ay ahayd bay soo bilaabeen saaka shantii iyo qadar ee markii salaada laga baxay ka bacdi ilaa waxay socotay hawshaasi muddo dheer ilaa laba saac oo dhowdhow bay socotay laakiin hadda xilligan aynu ku jirno xilligan hadda aynu ku jirno wax badan dhici maayaan xabado yaryar oo iska goosgoosa mooyaane wax weyno hadda socdaa ma jiraan saaka xaaladda magaalada kale waa degan tahay oobiyaashana ma badnay falaalgow waxaa jirta in ay ciidamo ku wareegsan yihiin guriga siyaasi ee sarkaalka lagu magacaabo mahad cambaashe oo horey uga mid ahaa saraakiisha ciidamada somalilan deegaankana kasoo jeeda arintaas iyada ka war sakriyo arintaa waa run ninkaasi waa nin sarkaal ah waana nin dhulbahanta ah wuxuuna muddo badan ka tirsanaa somalilan ilaa iyo qabsigii laascaanood labadii kun iyo toddobadii iyo ka horba oo uu ahaa askari hoose laakiin intii ka dambeysay meesha haysteen ay darajooyin badan isaga dabageeyeen ilaa iyo haddeer ay ka gaadhsiiyeen janal waxa uu darajooyinka ku helayna markii horeba waxay ahayd laynta dadkiisa iyo ku tacadiga deegaanka marka waynu ognahay ninkaas markii dadkii deegaanku oo dhulbahante iyo fiqishini iyo ciddii kale ee gobolka deganaydba ay nimankaa go-aan ka qaadatay inaanay waxba la wadaagin oo deegaankooda uga baxaan dhibaatooyinkii ay geysatay kabacdi hore iyo dibba waqti badan baa lagu lumiyey ninkaa oo la leeyahay inuu dadkiisa soo raaco oo saaxiibadiisii awalba la ahaa isaga somalilan oo halkaa ka wada tirsanaayeen maamulka muuse biixe ay ka wada tirsanaayeen dhammaan ay kasoo wareegeen oo ay yihiin kuwa maanta furimaha ku jira oo la dagaalamaya muuse iyo maamulkiisa iyo askar maleysiyada uu dhulka keenay waqti badan baa la geliyey ninkaasi inuu saaxiibadii soo raaco iyo dadkiisa iyo deegaankiisa la dareen noqdo laakiin muddo dheer kabacdi waa laga quustay wuxuuna caddaystay inuusan dadka la dareen ahayn ciidamadii la joogay oo garbaha u ahaa oo dadka ka tirsanaana dhammaan ama midhan yar mooyaane dhammaan way kasoo goosteen waxayna maanta ku jiraan furimaha cadowga lagaga horjeedo falaalgu waa mahadsan tahay waxaan ugu maqaala in dorad ay bilowdeen wadahadallo uu isagu dalbaday oo simada iyo garaadada qaybtood uu yiri wadahadal baan gelaynaa in xalay ay wadahadalladaas dhammaadeen maxay ku dhammaadeen marka adigu ninka rajalaan bay noqotay waxaa la wixii loo bandhigay iyo wixii wanaag la fidin lahaa oo dhan waa la fidiyey wixii wadahadal la samayn lahaa oo dhan waa la sameeyey qoys iyo qabiilba wur iyo qaranba waa lala hadlay waa ninkaas waa quus hadalkii warkiisu shalayna wuxuu soo bilaabay dorhatana wuxuu keenay ciidamo maleysiyadii muuse biixi ah oo aan gooj cadde soo dhaafi jirin buu xaggaa waddada hargeysa u baxdaa dhinaceeda keenay oo uu guri ku leeyahay ciidanka markii uu yimi aad baa dee dadkii deegaanku ay arrintaa uga soo horjeesteen waxayna islamarkaa waxaana la bilaabay in lala xidhiidho la yihahdo war awalba waddada waydiin furayda haddaad nimanka laba jiro haddaad rabtid oo soo raaco ciidankan waddada ka qaad ninkaas arrintaa ma uu garaysan ciidankiina wuu soo kordhiyey islamarkaana waxaa la bilaabay dee in layska celiyo oo isaga iyo wixii la socdaba sida kuwa kale looga hortagayo looga hortago oo lagala dagaalamo isaguna maanta wuxuu la xeer yahay kuwa uu la socdo waa ognahay oo soomaalida xanafta qabiilku way badan tahay ma laga yaabaa marka ma la gudoomiyey isimada miyaa go-aamiyey guddoonkan tallaabada looga qaadayo sarkaalkan iyo ciidamada yar ee ku harsan iyadoo aan ognahay dhowaan inay ciidamo badan kasoo goosteen oo aad soo bandhigteen adeer waxba ma taa
وارين ليسكور عصين يهي ويا رين تاس رين تاس وارين ليسكور عصين يهي هرنا شركي هرا جب دي سمعني تي أي سوق هذا إن ويرك سوق هذا شريانه أي قشرة هذا إن شركة أس قامد سلسي دلينا كمد بري هاي من كراعة نمان كاس إنه سنة جمد هاي لحير يهي يكا دقيقة نقطة نا وحول إسكي ويدي